السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن ميل والبواد جوكتان يسيك أستوان الله سعوتان كسو دواذا برنامج كلاتو أو أي دوني ذا توني فو يدين سو قد بنيسو وات كلا سعوتان وراركي قد بيه اي عالم كي يسو ماري ذا انتب برنامج كان وحان كسو قادن دونا حالة ديه قد بيه اي دين عاد دبلماسية دي ودن كيتوبيا برنامج كان سيجارة وحان قوي دونا أريمها دبلماسية دي يدد على ذا سعودة ee kuma saabsana wararkii la xiriiray dagaalada iyo waxyaabaha hadda dhacay waxaan idin ku soo gudbinay barnaamijyadii ka horay barnaamijkan dhinaca diblomaasiyadda waxaan idin ku soo gudbinaynaa isbeddel kala duwan oo ku yimid wadamada urur goboleedka igad iyo sidoo kale midowga afrika sidoo kale waxaan idin ku soo gudbinaynaa wadamada beesha caalamka iyo dadaalada ay wadaan waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa sida ay dawladda federaalka wadanka ethiopia u aragto arrimahan qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa muqaalkan si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina idinka wixii aragtay aan dhinaca hoose noogu reebi kar sida aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee wadanka suudaan ee sana ra'iisul wasaaraha wadankaasi abdalla hamduug ayaa waxa uu sheegayaa in urur goboleedka igaat uu doonayo in uu dhaxdhaxaadin toos ah ka dhaxsameeyo dhinacyada ku dagaalamaya wadanka ethiopia urur goboleedka igaat oo xilligan ay hoggaanka u hayso wadanka suudaan ayaa waxa mas'uuliyadda weyni ka saaran tahay sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha kala duwan ee wadamada geeska iyo ururkan ku midaysan la isugu keenay la waxa uu ururkan shaqadiisu yahay isku haynta ururada ku midaysan ururkaasi igaat igaat oo xaruntoodu ay tahay magaalada Djibouti ee xarunta jamhuuriyadda Djibouti ayaa mudooyinkii u dambeeyay ba aan isku wanaagsanayn marka la fiiriyo xaaladda soo kala dhaxgashay wadamadan sababtuna waxa ay ahayd Kenya iyo Soomaaliya ururkaasi ku jiray isku ma aysan fiicnayn Sudan iyo Ethiopia ururkaasi ku jiray isku ma aysan fiicnayn iyagoo laftoodu sidoo kale to Djibouti iyo Eritrea isku ma aysan wanaagsanayn Djibouti iyo Soomaaliya iyaga laftooda xurguf ayaa u dhaxaysa inkasta oo jamhuuriyadda Djibouti iyo Soomaaliya labaduba ay sheegeen inaysan wax weyn ahayn amaba waxa ay isku hayaan wax loo kala gooy karo uusan ahayn hadaba maadaama ay wadamadan culaysyadaasi soo kala dhaxgaleen oo qaar kood uu culaysi ka dhaxdhaxeeyaan waxa urur goboleedkii uu noqday mid gaabis ah oo haba yaraatee aan wax qabad muhiim alahayn mudooyinkii u dambeeyay xiisadaha kala duwan ee wadamadan u dhaxayna wax saameyn ah ba yaraatee ma uusan ku lahayn dawladda suudaan ayaa ahmida hadda haysa hoggaanka urur goboleedka igad loogana fadhiyo shaqada ugu badan ee la xiriirta ururkan sidii wax looga qaban lahaa xiisadaha kala duwan ee wadanka Ethiopia ka taa suudaan dhawaan ayay iyadoo hoggaankii haysa haddana maadaama in iyaga iyo Ethiopia isku fiicnayn oo dhinaca xuduudaha waliba dagaalo ay meelaha qaar kood ku dhaxmareen Suudaanna ay Ethiopia ku eedeynayso in dhulkeeda ku soo xad gudubtay oo qayb ka mid ah wadankeedaba ay haysato waxay u yeeratay safiirkii Suudaan ee wadanka Ethiopia u fadhiyay oo ay Khartoum ugu yeereen oo ay dhahayn ka soo carar Addis Ababa maadaama oo xilligaasi hadallo uu jeediyay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti ay dawladda suudaani ka arootay ra'iisul wasaaraha suudaan abdalla hamduug waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee wadankiisa iyo waliba sidoo kale to radio tumezuch oo wax ka qora arrimaha wadanka suudaan saldhigiisuna uu yahay wadanka jarmalka xilligii dhibaatada adag ayna haysatay ee wadanka suudaan kala guurka iyo dibku uu haystay abi ahmed hal maalin oo fasaxa ma uusan qaadanin annaga ayuu na garab taagnaa waxa uu ahaa garabkayaga waxa uu doonayay suudaan oo isku soo noqoto waxa uu doonayay suudaan oo xilliga kala guurka nidaam sax ku dhameysata waxa uu doonayay wanaagayaga hadaba si aanu anaguna u gudno abaalkaasi isaga ah waxaanu doonaynaa inaan xilligan Ethiopia garab istaagno oo ra'iisul wasaare abi ahmed curaysiyada haya aan ka qaadno wada hadalana aan ka dhaxabuuro dhinacyada kana shaqeyna sidii xasilooni Ethiopia ay ugu soo noqon lahayd dhibaatooyinka jirana ay u soo afjarmi lahaayeen haddii dawladda Suudaan ay ka dhabayso talaabadan diblomaasiyadeed ee ay qaaday la xiriirta in ay Ethiopia dhibaatada ka taagan xasilinteeda wax ka qabato Ethiopia abi ahmed guul weyn ayaa u soo hoyatay arintan macnaheedu waxay tahay odaygan mas'uuliyad gooni ayaa saaran marka la fiiriyo in uu yahay madaxweynaha
أما هو جانك أو الجبلات كإجت حليجان عبد الله حمدوك إنك استوى دنكيوسو أوسن برواقي يا برارة كده حلين عيرنتي عمر حسن البشير لباتو إنك لدوانا أي جيران هذا نحليجان دذال وين أيو وضع sida uu isagu sheegayo isbeddel lagu sameeyay arinta horta la ayaa waxay tahay inuu iska liqo wixii ay Ethiopia isku hayeen oo dhan inuu qaato doorkiisa hoggaamineed ee urgobaleedka iga inuu arintii biyo xireenka wabiga Nile loobo dagaalka labadooda ka dhaxayay iyo ciidamada isaga dhinta iyo dhulkan ay qabsadeen inuu waxa soo dhan iska loobo uuna oday rasmi ah u dhaxdhaxaadiyo oo noqdo taasi oo wadamo badan oo caalamka iyo midowga Afrika ba ay si toos ah ugu taageeri lahaayeen laakiin lama oga habka uu arintan u dhaxgeli doono iyo qaabka ay talaabo qaadkiisa la xiriira arintan noqon doonto waxa kale oo aan loogeyn dawladda Ethiopia jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixin doonto iyo waliba sidoo kale xogaga TPLF oo iyagana aan loogeyn waxa ay ka oran doonaan waxa kale oo meesha iyaduna ku jirta oo markiiba dhinacyadani ay isweydiin doonaan ayna diidi doonaan hadii midkood labada dhinac ay arkaan inuu ka kale u janjeero waa u diidi doonaan oo Cabdulla Xamduug iyo Suudaan oo Abi Ahmed u janjeersaday haday arkaan tigray wada hadal kama yeelayo hadii uu Abi Ahmed arko iyagoo dhinaca u janjeersadayna tig Abi Ahmed wada hadal kama yeelayo laakiin arintani waa diblomaasiyadda weyn oo laga shaqeynay maalmihii la soo dhaafay sidaan idin sheegnayna waxaa jiray dadaal ay dawladdu waday iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waraaqaha kala diray waana mid ka mid ah guulaha xilligan soo hoyday dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo inay dhinacyadani ay dagaal toos ah ay gali karaan hadii ay dagaal aan idhaahde lagu xalinayo dhibaatada hadda taagan iyo harjad iyo waliba sidii xasilin lagu keeninaha xaaladda waddanka Ethiopia oo urgobaleedka igadna la isugu soo celin laha kulamada soo socdana ururkii oo hagaagsan oo wadamadiisu hagaagsan yihiin ay isugu soo noqon lahaayeen waxay wararku sheegayaan cidda kale ee kaalinta ugu muhiimsan arintan ka qaadan karta inuu yahay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geele waxayna mas'uuliyiinta ee urgobaleedka igad oo Cabdulla Xamduug oo hoggaanka haya uu matalayo ay khadka taleefanka ku wada hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiintaasi dadkii uu kala sheekaystay arintan kala tashadeena Umar Xasan Albashir uu kala tashaday ninkii la yiraahdo Cabdulla Xamduug waxa ka mid ah madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geele oo uu doonayo inuu arintan ka garabsi waxa kale oo iyadana fariin loo diray urgobaleedka midowga Afrika oo kulankooda bisha soo socota la doonayo in ay arrimahan wax kaga qabtaan wadamada beesha caalamku waxa ay u sheegeen in bal ay isku dayaan arintan sidii xasilooni iyo xal loogu heli lahaa ilaa iyo hadda wax sheegay inuu si toos ah arintan u geli doono waxa jira Cabdulla Xamduug ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan midowga Afrika ayaa laga sugayaa iyagana iyo wadamada hoggaanka u haya iyo gudoomiyaha ururkaasi in ay iyaguna talaabooyin sax ah qaadaan oo dhinaca wada hadalada iyo xasiloonida laakiin wadamada caalamku iyagu niyad jab ayay kala soo kulmeen kadib wada hadaladii qarsoodiga ahaa ee muddooyinkii u dambeeyay ba ay wadeen waana ta keentay in Faransiis heshiis ka baxo Maraykan uu cuqdadoobo oo gabi ahaanba u hadli waayo waliba uu aad u eedeeyay Abi Ahmed sidoo kale tana ay dhinaca kale ee dawladaha reer Yurub ay sheegaan in dawladda Ethiopia ay xadgudubyo sameysay dhinacyaduna dhammaantood Abi Ahmed inay eedeeyaan ayay u janjeersadeen kadib markii uu talooyinkii ay u soo jeediyeen uu ka diiday laakiin dawladda Ethiopia dhag jalaq uma aysan seen arrimahaasi haddana waxay wararku sheegayaan inaysan dhag jalaq u siin doonin oo aysan yeeli doonin wax ka hor imanaya madax bannaanida Ethiopia waana midii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia sheegay Abi Ahmed dhameyka makan ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda sheegay af hayeenka oo hadalkooda ama afkooda ku hadlaya Dina Mufti uu sheegay cid kastana ay sheegayso safiirada Ethiopia wadamada caalamka qaarkood ay sheegayaan waxyaabahaas oo dhani waxay muujinayaan in ay xaaladda Ethiopia tahay mid cakiran suubaan salaaxid badan iyo xal u helid xasaradahana la doonayo Eritrea ayaa iyadana in arintan laga suubaan salaaxo oo faraha kala bax la dhaho la doonaya maadaama oo Abi Ahmed si toos ah inay u taageersan yihiin la aaminsan yahay Eritrea laakiin marna ma yeelayso TPLF wada hadal la galo iyo TPLF waddanka ku soo noqoto iyo TPLF Ethiopia qayb ka noqoto sababtu waxay tahay dhulkii uu shalay Abi Ahmed ee qaraarkii qaramada midoobay ogolaaday ee uu siiyay Baadama kama yeeli doonaan TPLF nimankii 27 sano Eritrea ka diidanana iyaga ayay ahaayeen haddana waa mid
أي إريتريا كعرّيسو دول كادين أولو ريكتي دقال كان الله فيلا يأني كوكا عانسيسو رجل وزارة أبي أحمد قيبتي هرانا أي كوكا عانسيسي تاني يقول أنت دنبي وأبا هذا الدوني دو إذن لسيداسو ينبت قليل.